arrinka inta aan meesha joognay gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyay ee ku saabsanaa dekedda berbera waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dawladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan lagalama hadlin lug kuma lahan cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee sida aad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha mowqifka dawladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la galayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba ay tahay waxa uu igman kaliya dawladda federaalka ansixintiisana waxa uu igman baarlamaanka sidaas daraadeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhaweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeena inay maal gashato waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dawladdu madaxweyne ka yahay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay'adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeedna ay u gmitay inay geli karaan heshiis noocaas ilaalinta midnimada xorriyadda iyo ilaalinta ammaanada loo nala kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed waa waajibka koowaad oo nasaara waana muhiim haddii aan nahay madaxda qaranka inaan ilaalino ammaanada ay ummadda Soomaaliyeed noo dhiibatay madaxnimadu waxay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto aad u sheegto waxa jira marka ay jiraan arrin ay ka murugoodaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed annagu waxaan u dhaaranay idinka inaad difaacno waxaan idin ballan qaadayaa inaad idin difaacayno qof walba Soomaaliyeed laakiin waxa laga rabaa inuu ilaaliyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed qof walba Soomaaliyeed waxa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato qof walba Soomaaliyeed waxa la rabaa inuu soo istaago dawladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay meel fiican ay maraysaa sidaas daraadeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay wadankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka saxaan waxaan leenahay hal dariiq kaliya ayaa sax dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay'adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeena waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga